inna lillaah wa innaa ileyhi raajicuun wiilka dhaliirada ah waa shan iyo toban sane jir dhacdo aada u xanuun badan ayaa ku dhacday horena waxaa sidaanoo kale loo dilay allah u naxariisto hooyadiis iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah isla kooxda al-shabaab ayaana dilay waxaan rabaa inaan idin siiyo xog iyo faahfaahin arintan ku sacsan oo ah dil aada looga argagaxay oo saameen weyn ku yeeshay dadka yaqiine allah u naxariisto cabdi cumar kufow waa shan iyo toban sano jir ka ambabaxay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaunu ku wajahnaa degmada dhoobley ee isla gobolka jubbada hoose waxa uu rabay inuu kasii galo ilaa dalka kenya kenya ayuu xiro qaxooti kaga noolaa qaraabo salaan iyo dadkiisi oo muddo ugu dambeysay ayuu u yimid magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose maalmo dabadeedna wuxuu dib ugu laabanayay dalkii uu kayimid kenya xero ku taalla qaxooti oo uu wax ka baranayay laakiin kooxda al-shabaab ayaa u galay inta udhexeysa magaalooyinka kismaayo iyo dhoobley ee gobolka jubbada hoose gaari uu saarnaa ayay kala degeen kadibna waxay geysteen jamaame oo isla gobolka jubbada hoose ah dabadeedna kooxdai al-shabaab waa ay gowraceen canugga shan iyo toban sano jirka ah horena madaafiic ee magaalada kismaayo ku garaaceen sanado kahor markii magaalada laga saarayay ayay waxay ku dileen madfac gurigiisa ku dhacay hooyadiis iyo sidoo kale caruur isaga wax u ahaa oo ay walaalo ahayeen oo qaarna ay dhinteen qaarna ay dhaawacey ka soo gaareen waa shan iyo toban sane jir musaafur ahaa lama yaqaano sababtaay u gowraceen laakiin waxaay dadka deegaanka arintaa ku noqotee naxdin iyo fajax aada u balaaran welina reer kismaayo iyo dadka yaqiinay iyo xataa reer dhoobley ama dadkii ku noolaa xeryaha qaxootiga e dalka kenya arintan walwal badan iyo naxdin ayy ku abuurtay kooxda ugus ee aan naxariis lahayn ee dadka dhibaateysa ayaa waxa ay kordhisay dhibaateynta bulshada shacabka ah ee soomaaliyeed ay u geysanayso waa shan iyo toban sana jir aqaangaar ahayn lamana oga sababta u direen laakiin hore ayay sidaanoo kale udiri jireen caruur sakiira ah iyo dad kale oo aan dambiye gelin in hooyadiisna ay dileen xubno ka mida qoyskiisa oo kalena oo walaalo la ahayeen qaarna ay dileen qaarna ay dhaawaceen kadib madaafiici ku garaaceen kismaayo isagiina ugu dambeyn ay gooraceen waxay ku tahay murugo iyo walbahaar kale iyo nabar aan go-in oo ay reer kismaayo gaar ahaan dadka xigtada iyo qaraabada laah canuga sakiirka ah ee cabdi cumar kufoo lagu magacaabo ay la daala dhacayaan ama ayla xanuunsanayaan dhoobley iyo kismaayo oo gobolka jubbad hoose ka wada tirsan iyo magaalooyinka leh mararka qaar inta u dhexaysa magaalooyinkaas waxaa kusoo dhuumaaleysta xubno ka tirsan kooxda al-shabaab kadibna waxa ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah ee musaafurka ah laakiin ciidamada ammaanka ee maamulka jubbaland ayaa geriyay dadaal badan sida ammaanka magaalooyinkaasi loo sugi lahaa in kastoo aysan ku guulaysanin horena waxaan u ogeyn in kooxda lala dagaalo oo lasku furo magaalooyinka kismaayo iyo af madow oo muddo dher kale xirnaa ilaa halkaas inuu socdaal ku tegey madaxwyneha maamulka jubbaland axmed maxamed isla amed mado aada ogeedeen dagaal qaraar oo ciidamada berjeex ee maamulka jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay kooxda ku qaadeen ayaa looga saaray inta udhexeysa af madow iyo kismaayo ee gobolka jubbada hoose dobley iyo sidoo kale kismaayona waa ay soo galaan kooxdu iyadana halkaas dadka ayay ku dhibaateeyaan welina ma jiro waxwara kasoo baxay dhinaca maamulka jubbaland oo ku saabsan canuga saqiirka ah oo kooxda ugus ee gooraacday allahhu naxariisto waa u duceynaynaa isaga iyo dhammaan dadka kale ee soomaaliyeed oo ay dileen